muddo lix bilood ah kadib Soomaaliya ayaa maanta dib u furtay safaaraddii ay ku lahayd Kenya oo albaabada ay u xirnaayeen tan iyo horaantii sanadkan sabab la xiriirta khilaaf soo kala dhexgalay labada dowladood. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa maanta gaaray magaalada Nairobi isaga oona dib u bilaabay shaqadii safaaradda oo hakad ku jirtay bilooyinkii lasoo dhaafay. Tarsan ayaa hore loogu yeeray in si degdeg ah uu ku yimaado Muqdisho, waxayna dowladda Soomaaliya ay xilligaasi ku wargelisay in isagana uu dalkiisa uu ku laabto safiirkii Kenya u jooga dalka markii uu soo xumaaday xiriirkii u dhexeeyay labada dowladood. Arrintan ayaa taba socota kadib markii Kenya ay dib u furtay 18-kii bishan safaaraddii ay ku lahayd Muqdisho oo iyaduna xirneyd muddo, waxaana haatan dalka jooga oo ka howlgalaya safiirka Kenya u jooga Soomaaliya Lucas Tumbo. Xiriirka u dhexeeya labadan dowladood ayaa gaaray meesha ugu xumaa abid, waxayna mid kasta oo ka mid ah dalalkan uu qaaday tallaabooyin oo ay isugu jawaabayaan, walow haatan uu socdo ififaalo muujinaya in xiriirka u dhexeeya labadan dowladood uu sidii hore ka wanaagsanaanayo. 11-kii bishan Juun, Kenya ayaa ka laabatay go'aan 3 bilood ah oo ay ku joojisay diyaaradihii ka imaan jiray Soomaaliya, waxaana go'aankaasi soo dhaweeyay dowladda Soomaaliya oo markii hore ku sheegtay inay aad ugu xun tahay tallaabadaas. Sidoo kale go'aankaasi Kenya waxba kama bedelin go'aankii Soomaaliya ee ahaa in dalka uusan imaan karin qaadka ka yimaada Kenya oo ay joojisay horaantii sanadkii hore, xilligaas oo xukuumadda Muqdisho ay ku eedeysay dhiggeeda Nairobi faragelin gudaha ah oo ku hayso madax bannaanida Soomaaliya. Muran dhanka badda ah oo Kenya ay gelisay biyaha Soomaaliya ayaa sidoo kale u dhexeeya labadan dowladood, kaas oo iminka horyaala maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ oo keliya laga sugayo ku dhawaaqista go'aanka kama dambeysta ah.